kulanti wacana wanaagsan daawadayaal halka nagala socotaan waa shabeella janel iyo caasimada jhanel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka falan hadii ay tahay markii ugu horeysay oo aada nagu soo birayso hilmaamin insbribeka nagu taageertid si muqaalo ceynkan oo aadu xiise badan aad halkan uga bogatid maanta waxanusoo qaadan doonaa rasalwasaaraha isral benyamin netanyahu oo la sheegayaba in uu doonayo in wasiirka gaashaandhiga e dowladan xagjirka ah ee uu hogaaminayo yoa gallan in uu shaqada ka saara islamarkaana uu ku bedelo gudoomiyaha xisbiga national unitga ee yahda egidon s qoraal markaasi lagu faafiyey warbaahinta isra'il ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in ra-iisal wasaarahan yahuudda uu doonaya in tallaabadan uu qaado xili haatan netanyahu iyo yoaf galland khilaaf xoog leh uo markaasi ka dhaxayo isla markaana ay isu khilaafsan yihiin xasuuqa yahuuda ay ka wadaan khanza oo gallant uu dalbaday in si deg deg ah lagu joojiyo heshiis xaba joojin ah iyo mid maxabiis badalasha ah la gaaro netanyahu iyo kooxdiisa xagjirka ana ay diideen dullaankan la sheegayaba in dawladda isra'il ay doonaysaba in ay ku qaado lubnaan oo xitaa yoaf gallant uu ka soo horjeystay uu yidhi xisbullah laguma degdegi karo fallan wax dagaal ah yaanan ku qaadin ekoonfurta wadankaasi lubnan galand ayaa la sheegaya inuu ka soo horjeedo dulan ama weerar lagu qaado e wadankaasi lubnaan sida warbaahinta isra'iil ay markaasi tabisay gideon sa oo haatan la sheegayaba in yo af galland la doonayay in lagu bedelo ayaa isagana marar badan oo hore waxa uu beeniyey in uu doonaya in heshiis uu lagalo dowlada xagjirka ee midigta fog ee yahuuda siqybmarnoqdoahayiganetnhoaaaaradajirkeqorsoodhigabartiisaxee twitterk ayaa waxa uu isagu sheegay in bilooyinkii aynu soo dhaafnay uu dalbanaya in yaf glland shaqada laga saaro gebi ahaantiisaba isla markaana la joogoy xiligii tallaabadan la qaadi lahaa oo si deg deg ah ee wasiirkan gaashaandhigga ee dowladda yahuudda markaasi xilka looga qaadi lahaa dhanka kale yo af galland ayaa la sheegayaa in taageero uu ka, e, ka <gabiyahanti> haysto taliyaha ugu sare ee ciidamada militariga yahuudda e hazi halivi iyo taliyaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga yahuudda kuwaasi oo kasoo horjeeda netanyahu maadaama uu doonaya in dagaalkan uu sii socdo oo uusan joogsan waxaana la sheegaya in galant oo la doonayaba in shaqada laga saaro inuu yahay hogaamiyo taageero badan ka haysta ciidamada militariga yhuudda sidoo kale warbixintii shaleyto ay soo saareen ciidamada militariga yahuudda a ahaydba in duqaymo ay ku dileen saddex israa'iiliin ah oo lagu hayay marinka khase ee falastiin november sannadkii aynu soo dhaafnay in ay muujinayso khilaafka ka dhex taagan militariga iyo dowladda israel ee netanyahu uu markaasi hogaaminayo tani ayaa dadka qaar waxay leeyihiin waxa ay muujinaysaa kala qaybsanaanta iyo khilaafka ka dhex taagan militariga yuhuudda iyo dowladdan xagjirka ee netanyahu uu markaasi hogaaminayo iyadoona taliyayaasha ugu sare ee militariga yuhuudda bilooyinkii aynu soo dhaafnay ay dalbanayeen in dagaalka kise la joojiyo heshiis xabijoojin ah iyo mid maxabiis bdelasho ahna la galo halka netanyahu uu ku adkaysanaya in dagaalkan uusan joogsan doonin isagoona fiirsanaya danihiisa gaarka a sababtoa ninkan wuxuu og yahay maalinta dagaalkan uu soo dhammaado in talada iyo maamulka israeil uusan sii hayni doonin oo uu xilka banayni doono kadibna lasoo qaban doono dhegta maxkamada la horkeeni doono eedaha musuqa ee uu ku eedeysan yahayna halkaasi uu ku wajahi doono isagoona markaasi la tilmaamayaba in ay suurtagaltahayn xabsi xitaa lagu xukumo dhanka kale israiliin xag jir ah oo lagu degaamayey dhulka la haysta ee falistiin ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen dugsi ku yaalo dhulka la haysta ee daanta galbeed halkaasi oo ardayda iyo macalimiintoodaba ay markaasi ku dhibaateeyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda falastiin oo qoraal e soo saartay ayaa waxa ay si weyn u cambaaraysay weerarkan oo yahuudda ay ku qaadeen dugsiga ee kacbanex ee magaalada ariixa ee dhulka la haysta ee daanta galbeed iyagoona weerarkan ku tilmaamay in uu yahay mid yahuuda ay ku doonayaan in shacabka falastiniinta ay uga saaraan guud ahaan dhulka lahayste ee daanta galbeed wasaaraddan ayaa sidoo kale digniin kasoo saartay kooxaha argixisada ee yuhuudda ee argagaxa iyo waxyeelada u geysanaya shacabka falastiniinta ah iyagoona markaasi sheegyey in weerarada ceenkan ay ka turjumayaan qaabka dowladan xag jirka ee netanyahu ay haatana u shaqeynayso iyo sida ay wasiirada xagjirka ee dowladiisa ka tirsan ooitmar bengavir ee basl smorig a horn ay u doonayaanba in shacabka falastiniinta laga saaro guud ahaan dhulka la haysto cidaanta galbeed israaelintan ayaa waxa ay weerarkan ku qaadeen dugsigan oo dhanka waqooyi galbeed oga yaallo magaalada arixa sida wakaaladda dolarka ee falastiin ee wafa ae markaasi tebisay arday iyo macalimiintooda ayaa halkaasi sida muuqaalada xitaa la faafiye laga arkayo lagu waxyeeleeyey lagu jirdilay waxaana jiraa qaar badan oo ka mid ah oo markaasi la dhaawacay iyo qaar kale oo markaasi ciidamada yahuudda oo la socday isra'iliintan xag jirka ah ee hubaysnaa la sheegayba in halkaasi ay kasoo afduubteen hay-adda bisha cas ee falastiin ayaa waxa ay markaasi sheegtay in ay jiraan ilaa saddex qof oo ka mid ah ardayda iyo macalimiinta dugsigan oo dhaawacyo ay ka soo gaareen weerarkaasi kuwaasi oo haatan xaaladooda caafimaad markaasi lala tacaalayo ilaa ay xiligan waxaynu ka hadlaynaa toddobo boqol iyo afar qof oo falastiniin ah oo boqol iyo konton iyo sagaal ka mid ah ay caruur yihiin oo ciidamada yahuudda ay dileen iyo in ka badan shan kun iyo toddoba boqol oo qof oo falastiniin ah oo ciidamada yahuudda iyo israa'iliinta xag jirka ah ay ku dhaawaceen dhulka la haysta ee daanta galbeed tanio octoobar todobadeedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay oo yuhuudda ay burburka iyo xasuuqa ay ka bilaabeen marinka khaze ee falastiindkalrntxajirkah waxaa saacadihii aynu soo dhaafnay ay weeraro xoog leh ay ka geysteen qeybo badan oo kamid ah deegaanada hoos yimaada buraha urdun waa xuduuda ay markaasi wadaagaan urdun iyo dhulka la haysta ee daanta galbeed iyo magaalada ariha wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in sidoo kale yahuud badan oo xag jir ah oo hubaysnaa in weerar ay ku qaadeen qeybo badan oo kamid ah magaalada khaliil ee koonfurta ee dhulka iyo sidoo kale qybo kamid a koonfurta dhulka la haysta ee daant galbeed hacabka falastinnta aaawaxa maanta ku adkaatay in gawaaridooda ay mrkaaticmmsticmaalan wadooyinka qaar goobaa markaas weerarada lagu qaaday waxaana jira sidoo kale bendow lagu soo rogay shacabka falastininta oo ciidamada yahuuda ee xagjirka ausoo oga iabaata saac e bnaaa ama d saac ee subaxnimo maalmaha jimcaha iyo sabtida sidoo kale shacabka falastiniinta ee ku nool magaalada khaliil waxaa loo diiday in banaanka ay usoo baxaan oo guryahooda ay kasoo baxaan ama xitaa in wadooyinka lagu arko hd xag jir ah oo ay ilaalinayeen ciidamada yahuudda oo siaada u hubeysnaa ayaa waxaa sidoo kale lasoo tabanaya in shacab tiro badan ay ka saareen deegaanada qaar ee markaas hoos yimaada magaalada khaliil ee dhulka la hastaedangalbe ayaa sii xoogaysanaya iyadoona yahuuddan xag jirka ah si joogto ah loo siinayo hubka ay markaasi u baahan yihiin waxay la wareegayaan dhismayaashii ay lahaayeen shacabka falastiniinta ah iyagoona halkaasi ka taagaeya calanka isra'iil aadka u foosha xun waxaana qorshahooda u yahay yahuuddan xag jirka ah ee hubaysan in shacabka falastiniinta ah noolosha lagu adkeeyo isla markaana lagu qasbo in ay ka qaxaan ama ay ka cararaanba guud ahaan dhulka la haysta ee daanta galbeed iyagoona ka faa'iidaysanayo duulaankan iyo weeraradan yuhuudda ay markaasi ka wadaan marinka khase ee falastiin dhanka kale wasaarada gaashaandhiga ee yahuudda iyo ciidamada militariga ee xag jirka ee yahuudda ayaa waxa ay hub siiyeen sida la sheegayo in ka badan toban kun oo ka mid ah isra'iiliinta xag jirka ah ee markaasi lagu degaameyey dhulka waqooyi ee la haysta ee falastiin waxaa sidoo kale taasi usii dheer in ka badan shan kun oo isra'iliin ah oo tan iyo xiligii dagaalka khaza uu markaasi qarxay dowlada midigta fog ee netanyahu uu markaasi hogaaminayo ay ku hubeeyeen dhulka wqooyi ceel hayste ee falstin sida ee haatan laga tabiyey wargeskath agaasimaha guud ee wasaarada gaashaandhiga ee yahuda ceyaal zamir ayaa waxa uu markaasi sheegay in qorshaha ugu weyn ee haatan dowlada sral aay wadataba in ay tahay in la hubeeyo israa'ilinta xag jirka ee dhulka falastiin lagu degaameeyey si markaasi dambe aysan u dhicin ama uusan u dhicin weerar la mida kii toddobadii oktoobar oo kale markaasi dhacay dowladdan xag jirka ee yahuudda ayaa qoryahan xalista ah oo ay u qeybiyeen islamarkaana ay siiyeen yahuudda waxa ay kusoo iibiyeen sida la sheegayo ilaa konton milyan oo lacagta isra'iil ah ama shakeelka ah oo u dhiganta ade iyo toban milyan oo dolar waxaana markaas la siiyey sagaaan iyo todoba beelood oo markaas kamid ah beelha yahuda e kunool dulkwqooyi l hat eltrudhow xuduuda lubnan iyo sidoo kale dhulka laga haystashacabka faltinn a dhanka kale ciidamada yahuuda ayaa maanta labaatan qof oo falastiniin ah oo canug yar uu qeyb ka yahay waxaay kasoo afduubteen qeyb badan oo kamid dulka la hayst aantagalbeed iyagoona sidoo kale qoysas badan oo falastiniin ah u dhacay guryahooda halkaasi ku jir dilay islamarkaana ugu hanjabay ilaa a xiligan tirada shacabka falastiniinta ah ee dhulka la haysta ee daanta galbeed iyo magaalada la haysta e qudus laga soo afduubtay waa tan iyo toddobadii oktoobar waxa ay tiradooda gaaraysaa in ka badan toban kun iyo toddoba boqol oo qof oo falastiniin ah kuwaasi oo badankooda xabsiyada yuhuuda markaasi lagu dhibaateynaya islamarkaana lagu waxyeeleynayo dhanka kale afayeenka xubnaha hubaysan ee xuutiyiinta dalkaasi yeman ayaa maanta waxa uu si rasmi a u xaqiijiyey in diyaarad daroon ah oo nooca mq sagaal ah oo militariga maraykanka ay leeyihiin in ay ku soo rideen waddankaasi yeman yaxyasare ayaa muuqaal uu soo duubay waxa uu markaasi ku sheegay in diyaaraddan oo qiimaheeda uu yahay in ka badan soddon milyan oo dollarka maraykankaah in ay ku soo rideen gobolka dhamar oo markaasi ka mid ah gobolada ee wadankaasi yeman tani waxa ay noqonaysaa diyaaraddii saddexaad oo muddo hal asbuuc ah ay xubnaha hubaysan ee geesayaasha ah ee xuutiyiinta ay ku soo rideen wadankaasi yeman waana diyaaradii tubnaad oo ansaarullah ay ku soo rideen wadankaasi yaman tan iyo toddobadii oktoobar oo dagaalka khisa oo markaasi qarxay afhayeenkan ayaa ballanqaaday in weerarada ay wadaan iyo burburkana ay u geysanayaan diyaaradaha e dronska ee ciidamada militariga maraykanka in aysan joogsan doonin ilaa inta shacabka falastiniinta ah laga qaadayo xayiraadda iyo cunaqabataynta iyo go-doonka markaasi la saaray gaar ahaan kuwa ku nool kaza iyo ilaa inta ciidamada yuhuudda bur ay ka joojinayaan xasuuqa burburka barakicinta iyo weerarada ay ka wadaan aahydriataabarot ah oo laba iyo toban daqi in ka yar markaasi qaatay oo markaasi jiray masaafo gaarayso laba kun iyo afartan kilomiter oo hypersonig ah ay la beegsadeen magaalada la haysta ee yaafa oo yahuudda ay ula baxeen tel aviv halkaasi oo dab xooggan uu markaasi ka kacay iyadoona wararka haatan soo baxayo ay tilmaamayaan in gantaalkan xuutiyiintu ay markaasi la beegsadeen xarun laga soo saara dabka lagana qaybiyo oo markaasi ku taallo e gudaha magaaladan tlavif eebartamaha isral ee dhutdaabeed sidoo kale xubnaha hubaysanee xisbullah ayaa maanta waxa ay si weyn u ammaaneen xuutiyiinta iyagoona ku ammaanay gantaalkaasi barakaysnaa oo isra-il ay la beegsadeen iyagoona sheegay in weerarkan uu muujinayaba in isra'iil awooddoodii ay daciiftay isla markaana aysan awood u lahaynba in ay la dagaalamaan kooxaha hubaysan ee muqaawamada gobolka oo dhowr jiho markaasi kasoo weerarayo qoraalkan ka soo baxay xisbullah ayaa lagu sheegay in ay taageersan yihiin go-aankan geesnimada leh ee madaxda sharafta leh ee waddankaasi yeman iyo xubnaha hubaysan ee ansaarullah ay markaasi gaareen oo ay taageerada ugu muujinayaan kooxaha muqaawamada gobolka ee shacabka falastiniinta ee la xasuuqayo iyo sidoo kale xubnaha hubaysan ee falastiniinta ee maranka khaza ee falastiin markaasi ka dagaalamayo waxaana ay ka dalbadeen xuutiyiinta in ay sii wadaan weerarada ceynkan oo ay ku xanuujinayaan gumaystaha isra'iil waa tahay intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka aad kala socoteen shabella canel iyo caasimada chanel fadlan hadii ay tahay markii ugu horeysey oaad nagu soo birayso hilmaamen sbskribka aad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid animaqaleen xigana waxaanidileeyahaysidaasimaqal dambe oo aadu xiisa badan